السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان اصحابتك حنا شانل كسول جرافيكس كسول لواد مقال عثمان تحن قادنا 10 كيني 10 دي نو سعوديه ادوب فوتوشوب ما انت حن قادنا انفويس سيده لو سميه هدي ان هلكا انفويس كو قرنا ان انفويس كو حويان ان باكن لو يبي علاوا مهردها يالا لو قرو توتنكا يو marka waxa tagaysa print kadib waxa dooranaysa sizes ka badanka waxa la qaata waa waraaqaha caadiga ah oo size gaar ah male A5 iyo la qaata A6 marka A5 taad ku dhufanaysa waxaad ku deynaysa dhererkaas ku deynaysa kadib create wala create marka tiraahdo infos kuma aha wax saasi adag sidii kii hore oo design fara badan uma baahna oo la jiido waxaad sameynaysa waxaad soo qaadanaysa horta zoom baad leedahay oo soo dhoweynaysa kadib waxaad sameynaysa info waxaad soo qaadanaysa halkaas rectangle baad soo qaadanaysa halkan baad digaysa saas aad leedahay marka sidaa tiraahdo kadib waxaad sameynaysa waxaad leedahay waad ku noqonaysaa rectangle-ki kalarka dhexdaad ka saaraysa inta aad leedahay kadib layers-ka tagaysa halkan baad tagaysa stroke baad tagaysa stroke markaad tagto diyaarinaya yar yar sugno imkan soo kiciyay marka stroke-gaas ku saaray 6 baa ku deysanayaan okay baan leeyahay kadib waxaan leeyahay control T waxaan sameynayaa saasan soo celinaya geeskaas ama inta saas soo yaraado ayaa waxaan sameynayaa inaan labada dhinac wada turkiyo saasan leeyahay kadib waxaan sameynayaa kornaan yar qaadaya waxaan sameynayaa kanan kala koobiyinaya control T baa leeyahay kadib waxaan sameynayaa control T baa leeyahay waxaan sameynayaa halkaas ay isugu geynayaan halkaas markay isugu geeyo check baa leeyahay kadib waxaan sameynayaa line waxaan soo qaadanayaa rectangle kale horta halkaas aan select gareynayaa kadib rectangle baa soo qaadanayaa halkaas aan saaleh saa hawl ballaarin lahad ka dhigaysaa line yar oo dhuuban saas aad u dhuubaysa kadib waxaad leedahay check baa leedahay waxaad sameynaysaa colorka ka bedelaysa colorka kanoo kale ka dhig okay de kadib waxaad sameynaysaa line kaas saas aad u yar turkinaysaa kadib control J baa leedahay waxaad ka dhigaysaa saas aad u soo turkinaysaa hadana like aar ugu baad xitinaysaa markaad doonaysaa inaad sameyso saas aad u soo turkinaysaa waa inta ugu ballaaran halka description ku qori doona insha Allah saas aad u soo turkinaysaa kadib control J baa hadana leedahay saas aad u yar turkinaysaa hadana control J baa leedahay kadib saas aad u yar turkinaysaa intaas aad ku deynaysaa weli intaas aad u soo turkiso aad kana ka soo daba durkiso aad kana soo durkinaysa markaad saa soo durkiso waxaad sameyn kartaa halka hoose horta waxaad daawanaysaa waxaad sameynaysaa kan baad dooranaysaa kadib control iyo J baad leedahay haddana control iyo T baad dooranaysaa saas aad u qaloocinaysa waxaad sameyn kartaa si aanu kaaga qaldamin cabir halkan baad tagaysa halkaas aad waxaad ka dhigaysaa 90 degree waa ka dhigaysaa kadib check ba internet leedahay kadib kor baa soo qaadaysaa halkaas aad soo dhigaysaa halka markaad soo dhigto control T baad leedahay saas aad soo yareynaysaa halkaas aad keenaysaa dhinaca kalena waxaad la soo simaysaa fargeysta aad la soo simaysaa saas aad la soo simaysaa kadib waxaad leedahay check waxaad leedahay haddana isaga intaad doorato ayaa waxaad taabanaysaa control J waxaad sameynaysaa saas aad u yara kala koobiyinaysaa halkaas aad geynaysaa haddana control iyo J baad leedahay hoos baad wadaysaa ilaa intaad ka buuxinayso muxuu ahaayey halkaas aad ka wada buuxinayso kolomyada kadib waxaad sameynaysaa haddana control iyo J baad leedahay hoos baad usoo durkinaysaa saas aad usoo durdurkinaysaa kolba waxaad sameyn kartaa markaad imika kaas aad saa u dhammaystirto sizeka aad sidaa u dhammaystirto waxaad sameyn kartaa inaad doorato isaga iyo inta ka sarreysa ilaa marka aad sidaa usoo wada buuxiso ayaa waxaad sameynaysaa tags waad soo qaadanaysaa halkaas ayaan click ku odhanaya marka xaggaa sare ee bannaan waxaan ku qoranaynaa magaca iyo loogadan soo saarano iyo baan ku sameynaynaa marka haddaad halkaa markaad tagska kale ku tiraa iska masaxdo ayaa waxaad sameynaysaa horta waxaan buuxinaynaa kolomkan halkaas waxaa lagu qoraa number kadib waxaad sameynaysaa control A baad leedahay
واحد سمين الساعة واحد كيف بدي لي سافرتها لو ما بدي ليش كيف بدي لي الساعة ما بولدس بولنس كفرتها بدي لي ساعة مركها واحد سمين الساعة فك انت كان ترولي ايه تلاحظة او تاك تاك تا فونت كويت كده لقب بدلوها اتكام استحتى بلاك تا اي واحد سمين الساعة فانت فرتها لو ما بدي لي ري ريسان ساعة أنا ميديم بكرة يعني يا، تك باله هاي، كذي بساعة سو شيء ده يا، موف تو كده يا، ساعة سو شيء ده يا، كنترول تي باله هاي، وين يرين يا، كذي تك باله أمر كاي ريا، أنا صادق يا هاي كمان صادق، كلام كاو رين ده ديكي، أدي أنا ساو كده تركيا كان، كذي واحد سمين يا كم بعد حد كيني يا. waxa sameeyaya control tab walayahay taas oo soo durkinay waxa sameeyaya waxaan ku qoranayaa halka description ama waxa lagu qoraa waxa ay alaabta macluumaadka alaabta magaca alaabta ay lagu qoraa description baan ku qoranayaa description marka aad ka qorto waxa sameeyaya taas oo soo durkinay sayid lefteeda dhexda keenisa kadi check walayahay هذانا كنترول يتشاب عليه هاي ساسا وصوت فين ساحة سمين سا هالكا واحد كو قرن سا هالكاس وحلقو قرا كوانتيتي أما أنت حبيه لقاتي هيا لقو قرا كيو كابيتالا يا حقر ستي واي ساسا وصوت قاعد ساحة كاسة كين سا كدي تشيك عليه هاي هذانا واحد سمين سا كنترول يتشاب عليه هاي ساسا وصوت فين سا يدنا هالكا أنا واحد كو قرا سا and price habadiiba waxa weeyaan muxuu ahaayey price keda ku qorsa ayaa halka lagu qoraa kadib check baaleedahay hadana control iyo check baaleedahay koonahan kala geynisa waxa ku qorsa halkaas total marka total waxay ka micna tahay iminka marka quantity ga halka quantity ga uu qofku 4 mid geliyo and alaabti 4 mid uu geliyo halka quantity gi halkana wuxuu ku qorayaa price habadiiba price keda intu aha halkan waxa ku qoraya inta xabo ee la qaatay marka la isugu geeyay price code inta noqonay marka inta marka halka ku qorto waxaad u baahan tahay halka hoose total ka iyada lagu qoro waxaad sameynaysaa saddexda line hoose aad control T leedahay saas ay isaga soo gaabinaysaa kadib check walaal marka saas isaga soo gaabso iyadana total kaas aad soo qaadaysaa control T walaalahay halkan baad keenaysaa total saas aad kan soo dhigaysaa halka marka soo dhigto waxaa la sameynayaa waxa sameynta click fa sameynta waxa leedahay halkaas waxa la dhaa waxa haynaysa in waxa ay point ga maali ilaa joogsiga ayaa saa wax jinisa marku ku qoraayo waxa sameynaysa hoos wad yar dhigaysa waxa halka waxa lagu qoraa total halkaas marka qoraalka ma waxa oranaya control j xaga ma dhige halka waxaad ku qoraysa name ama magaca qofka alaabta qaadanaya ayaa lagu qoraa markaas waxa sameynaysa marka aad name tiraahdo waxa sameynaysa shift waxa qabanaysa calaamada ash dhinaca ka xigta sameynaysa kadib waxa qabanaysa dashed ay saw qabanaysa kadib intaas ka duwinaysa kadib check baa leedahay check marka aad tiraahdo kan baad hoos soo dhigaysa waxa sameynaysa kan baad hadana control j leedahay kadib waxa kan baad dhiganaysa waxa ku qoraysa date date waa qoraysa kadib waxaad sameynaysaa calaamada slash ka dash baad yara qoraysa haddana waxaad sameynaysaa slash kale dash baad yara qoraysa slash baad sameynaysaa marka halkaana waxa lagu qorayaa maalinta xagga bisha xaggaana sanadka haddii aan taa kan la yara raacino kadib check baa leedahay hoos baa soo dhigaysaa magaca aad iyo jirsiinaysaa kadib waxaad sameynaysaa hadaba loogada iyo waxay noo dhiman iyo in xagga magacii kaga midii ku qorno iyo contactiski haddii aan contactiska control channel aanu sii qorno waxaan halkaa ku sii qorno contactiski aad halkaa ku qorto kaasoo iminko kale tusaale ahaan kaasaan ku qoraya waxaan qabanayaa shifty ama waxaan sameynayaa lane baa u dhexaysiinayaa kadib haddana waxaan sameynayaa lambarkii labaad baan ku qorayaa ee kambaniga kadib xaggaa dhexdaa kusoo yarbeega saasa sawir oranaya dhiidkan yar ka sareysiinaya halkaasaan dhigayaa kadib check baa leh
مركز هذا أنا لوجو واحد ثمانين ساكن أنا حكوا قرية سامع إيه كمبينيا يمكن كل واحد حكوا قرية است إنه هاي توكل ستور بحكوا قرية مركز هذا حوي يعني مكان ما قاعد عمر هذاك تو ستور ما شاء الله ما الآن لقيه يفسد عنده إيه كاش ميديا الآن ساسنسوي نينسا كدي فكر هذا ليه سا دو كليك فعليه هاي واحد ثمانين سافرت المعدة بدلسة كدي تشيك فعليه هاي ساسا وليس إيمك هو كا فوتشر كنو نودي هاي مجا إيديت هي هل كاسو كلا إن كونتاكت سيبا نو قرن ورقة دي وحي وحلو قرن يواكن إن كولومي دي وينو سمعيني هدي هاي إنو سان رهنا كولومي دا يرسينو مركا حسكي لعني سامر ولا إن كولومي دا دو أي كده رادان أي كبحسن رادان كتانقل أركوين imka sa saad yar simaysa saamarkaad u sinto ah xasmeen sa imka oo kuwa kolomada in saasi ugu samaysiin halkana waxa lagu qoraa lambaradii lambaradii ay noo hal ka control jeede halka waxa samaynaysa uun ba ku qoraysa kadib saasa korba u qaysa ah samaynaysa dana control jeede hoos soo dhig marka waxa samaynaysa halka waxaad ku dhufinaysa lambaradii hadii aan ku yara bixiyo أنت عم كيرب يحني كانت هلك توبة كقرصة هلك أنا تري بقى كقرصة مركب واحد على سمية مركب ورا ده دون سين وحقوف وضعه واحد سمين الساعة أنت إلا أدو شن تلام برا هو رجال القرا شن تلام برا هو رجال قرصة هدي عن يمكن بحنا كانت رولي تشين رهنا هوس يردينا أنا كانت رولي تشين رهنا هوس يردينا imka shan lambar baan noo qoray hadii aan halkaana 4 ku qoro aan check idaahdo halkaana 5 ku qoro aan check idaahdo aan kor yar qaado kan aan yara simo lambarada kan kor yar qaado kan saw yar qaado aan kan saano yar durkii yara simo waxaan sameeynaa hadda waxaan koobiisanayaa waan ila 5 ka aan qoray aan xagga layr iska tagiya waxaan sameeynaa halkaas aan click leeyahay كربا وصعنا يا أحن تابنا يا هل كافيف كشيفت من قبنا يا أنك اللي جرينا كان ترول يتشي بالله كان ترول يتشي مرك على هذا شن تيلم بروه أي كوي بكريس مه ساسان لي هاي أحن سمين هذا أنا كان ترول يتشي بالله هاي هوس بيوسي دشيني مرك هوس سي دشيو وكو بيجي كوي هرا هذا أنا كان ترول يتشي بالنا يا وحكو سي بيجي كون هل كم صادق وحنا سكوت إذا أنا سكوت بيك تلام برا check oo kaas uu kay begiin in yar baan kor yar qaadaya saasi meem kay u dhayn laba lambar oo qoraaga dhiman marka kan control ee jeeba leeyahay control ee jeeba leeyahay hoos u dhigaya hadana control ee jeeba leeyahay hoos u dhigay marka ay imka waxa iga dhiman in aan halkan lambarada ku bixiyo halka waan igu qoran tahay aan 6 ku qoro aan check idaahdo هذا نهار كاس توجي جو قرن ثاي أن سبعن كو قرا أن تشكي راهو تدوي تات ميجا نقطه كدي بان كم صح ساس هذا دو جود بحني سلام برا هذا مركا أدي يار نير ثاي هدي أن سكود دين أم بحني جيب جود بان هاف غرسيو هل كان أن كو قرا نان هاد بوا حكو حرن ثاي كلامي دعت سمعني سا قف كادو سمعني سا أنت كلامي وقع أتصدين أو سمعني سا ay ku xidhan tahay ma aha wax muxuu ahaay cayiman oo kolomyo cayiman oo la sameeyay ma jiro hadii aad u baahan tahay inaad graphic design-ka si fiican u baratana waxaan aad kugu dhiirigelinayaa inaad muxuu ahaay isku dayday inaad wax badan daawato wax badanna aad sameeyso graphic design-ku waa gacan ku hayn muxuu ahaay iyo qofku inuu practice ka badiyo hadii aad in xitaa aad daawato macallimiin professional ah oo si fiican u kala dhigdhigaysa laakiin aadan practice sameeynin ama aadan casharadii ka daba tagin oo aadan sameeynin waxa kugu dhacaysa inaad ilowdo oo wixii lagu sheegay baad iska ilowdo marka waxa imanaysa in hadhow marka computer-ka aad u tagto aad garan weydo meelihii la tagayay markastoo practice ka badisana oo markastoo creativity-gaagu badanayo aad wax cusub aad sameyn karto waayo waxan waxa ahaay designing oo wax qofku maskaxdiisa uu ka keenayo oo la doonayo in wax cusub mar walba uu design cusub isku dayo design cusub sameeyo uu kolbana shaqo cusub soo saaro ayaa laga doonayaa marka waxaan kugula talinayaa aad iyo aad inaad badiso
إن شاء الله تعالى حن إيش كده يدونا إن أسايمن كسر سمايو إمك لبع عشرة كلية إنه هري إن أنا أسايمن عشرة دي هراء عن سو سمايو عادين سو درو تلاجرام كات كلاس عندهن تان واتسو سماين إنسان إيميل كان هك عادين سو درو أيات كوس هو دريسان لو إنه حلقة يا إن شاء الله تعالى مرة ودا معذور إن المشاهدة دي سو بندقنا شاهدة عم بحنا إنه حويان كومبليشن ويان قف كونو دميستي أم بان عدين كرنا لكن ما عدين كرنا قف كونو سيف عنو يقانو yeen kale maadaama aan koorus ki bilaash ka dignay oo muxuu ahaa YouTube ku jiro waxaan muxuu ahaa isku day doonaa shaahad waxa laga yaabaa in lacag noqoto hadana iyadoo lacag noqonaysa wax saa qaalisan ma mana qaalisan oo wax qof walba wadi karo ayaa laga yaabaa marka waxaan sameeynaa insha Allah ta'ala waxaan ka codsanayaa in aad u practice kareyso wax assignmentada aan soo dirana een ki hore aan soo diray ilaa laba qof baa soo diray dad aad yar baa soo diray laba qof baa soo diray marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaad isku daydaan inaad soo sameeyaan oo aad muxuu ahaa ay dadaashaan si aa qofku oo fiidis uga rumeyno wuxuu u baahan yahay inuu dadaal far badan geliyo aad iyo aad baa maasantiin waan dhameeyay ee maxaa lambaradii intii aan wax idin sheegay baan ku dhameystiray oo kaasaas aad u qoreysaa saasaad u dhameystiraysaa marka waxa lagaaga baahan yahay marka saas uu nagu dhoon yahay muxuu ahaayey voucherkeenii aad iyo aad baa maasantiin waxaan aad kaga codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto ku soo dhawow channelka Sulu Graphics like nagu caawi la wadaag asxaabtaada haddii aad casharada ka heshay asxaabtaada la wadaag والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.